بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك سودوني دا عليك جوكتان ومركة لي ايرو تي في يا برنامج دني تحانا ها برنامج كينا مانتا و برنامج كينا باهي بيرو قيب تي سيشانات وحاسي توصا استوريا مقالة نيروبي انكو سوتبين ايو وري الكعسي مدون الكعسي سولو بو ادي ادي يا دوهاي فيصل وك سلامي ادي اصحاب جنو خيره دمان اي انت نداون دونت غدال نغ داون دونت دمان وا ود سلامينا واتاي وحان غودها اوغ جيرنا برنامج كاني اد كو قيمه بدنا لا ما مخاي باهي اي بيرو قيبتي سي شنات فيصل ومانت وحان كو سو قادنينا قيب اد مهمه او كو سابسن بيلها سوماليه اسلام مركاسينا برنامج كتيتل كي سو خو نكون دونا وا مخاي شيغتو شيغشو اي شيغت اي نكون سا تيتل كي برنامج كا waatay waxaan loo qaadaa dhigi doona saxafi Sarafaysal Abrone oo isla markaasina asagana soo diyaariyay barnaamijkan isla markaasina aniga halkan iga dadahaynay waatay su'aasha koowaad ee ugu horeysa aan u galeyna waxa ay tahay maxaa keena sheegashada ama sheegatada aad baad ma santahay markale wariyay ilkacse intaanu su'aasha ka jawaabin hal mar waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo magaca ee barnaamijka ee ah baahi iyo biiro dad badan oo daayara waxa laga yaabaa aan garaneyn labada weerood baaho iyo biiro baaho waxa la yiraahdaa waa gargaarka ama waa gargarka ama waa qaaranka waa wax waliba oo bulsho yani isku caymis ah ay isku caawiyaan ayaa leedahay baaho oo ereyga baahi halka aas ayay ka timid asliyan biirana waxa la yiraahdaa shayga uu ku saleysan xuduudda ciidan ama awoodda ciidan ee dad lagu biiriyo marka Soomaalida hore ee reer guuraaga ahayd ama asalka Soomaalida markay dhaadanayaan waxay oran jireen reer hebel kama hayno wax baaha ah ama biiro kama hayno adduunye iyo xoolana kama hayno oo baaha ah biiro ciidan iyo tayo laho cadawga naga ridana kama hayno marka baaha iyo biiro waxay ku salaysnayd jiritaanka iyo samayska iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed marka barnaamijkii North Arkansas suu ayuu ku qotmaa hadaan ku soo noqdo marka su'aashaadi maxaa keena sheegashada sheegato ama sheegad sheegasho iyo sheegad sheegad waa qofka marka la leeyahay qofkan waa sheegad ayaa loo oranayaa sheegashana waxa weeye waa dad badan oo wax sheeganaya sheegatana waa marka la sii jamciyo oo la ballaariyo oo ay heer ay gaaraan koox iyo qoys iyo beel ama arday wixii ka badan ereygani waa erey hadda Soomaalida ay cambaareeyaan ama ay ceebeeyaan laakiin waa erey ku saleysan qaab dimuqraadiyadeed oo Soomaalidu hore isku agaasimi jirtay oo salka ku haya bulsho soo rogontay oo sababay u soo rogmeen aan sheegi doono oo meel aysan deganin ama deegaankooda ahayn tan yimaadeen dib u dejin lagu sameeyay xoolayn la sii lagu sameeyay xoolo la siiyay ama dadkay ku soo deganay beerale yihiin beere la siiyay gabdha loo dhisay la deegaameeyay la nooleeyay la qarameeyay ayaa horta iyay ahayd arintu marka sheegasho marka la leeyahay horta asliyan adeegu halkaas uu ka yimid oo waa qof tusaale ahaan qof aan dad deegaankiisa san horu sheegay ama dadkiisa ama meeshiisa meel ahaa inta tagay yaani noqday marti dabadeedna martidii maamuska ee lahayd la mariyay dabadeedna xeer iyo nidaam lagu sameeyay dabadeedna mataqaana qof jira oo bulshada kamid ah laga dhigay dabadeedna marka xeerkaasi uu noqdo xeer jiritaankiisa uu fogaado oo dadka u ogolaada in ay wax badan ka bedelaan noloshii iyo dadka ay ku soo biireen horta ereyga asalkiisa halkaas uu ka yimid marka inta aan ka imaado sheegadka marka ereyga sheegad sababaha loo muujiyay marka anigu cilmi baarista aan baarayay waxay ahayd dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ahaayeen dad dhiilow joogo oo colaadaha iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka sad u helay oo noloshooda ay intaa ku jaamgoonayd kolka waxay ahaayeen dad dhiiran ama dhiifoon oo mar walba iska ilaaliya dadka ku soo biiraya marka qofkan ku soo biiray wuxuu noqon karaa qof la Soomaaliyeeyay waxaa jira dad la Soomaaliyeeyay oo la Somalization wax liya lagu sameeyay wuxuu noqon karaa qof isoo islaamay oo markuu islaamka noqday Soomaaliyoobay wuxuu noqon karaa qoomiyadaha geeska Afrika qof ka soo diga rogtay oo dhaqan iyo qaab iyo muuqaal aynu wadaagno marka ugu horeysa waxa weeyaan qofkan waa liska eegayaa waayo qofku waxay tiraahdaan reer banaadirigu maxay yiraahdaan dad iyo duurba waxaada filim baa kaaga soo baxa soo maaha
qofkan marka eregan waxa loo siinayo ama sumada lagu dhajinayo ama koox noqdaan ama qoys noqdaan ama ardaha noqdaan horta waxa weeyaa waa sida wal iska eegaya iska eegidaasi qofkaasi marka waxa uu mutaysto oo bulshada uu ku soo biiriyo wanaag ah ama xumaan ah ayuun bay ereygu uu kaga xari karaa ama uu ku sii socon karaa marka sidaasi iyo siyaabo kale oo badan ayuu horta ereygaasi micno ahaan ku qotomaa intaanagu aan baarnay aad weyn adiga oo ka duulaya macnaha marka aa hadda sharaxaada ii sharaxaysay macnaha dadka soomaaliyeed waxaad ku tilmaamtay inuu ereygaas uu ahaa dimuqraadiyad islamarkaasina ahaa waxay dadka ku midaysan yihiin maantana loo bedelay erey xumo ama cay loo bedelay ayaad ii sheegtay waa tahay su-aasha saddexaad aan ku qabo ayaa waxay tahay shuruudaha lagu noqon karo sheegatada ama sheegadka waayahay inta aanan su-aashaa u gelin adigoo maatan mar kale waxaa jira waxyaabo sababa oo qofka ku dirqiya ama ku qasba inuu noqdo sheegad waxyaabahaasi qayb waan kasoo hadalnay qaybtan kale waxaa ka mid ah colaadaha aanan dhammaanin tusaale ahaan cirifka ugu shisheeya soomaaliya haddaad joogtay oo colaad aan dhammaanin halkaa ka dhacdo waxaa qasaba in aad hayaanto ama aad geedi la labto colaaduhu waa ka qayb inuu qofka sheegad noqdo oo deegaankiisa ka tago xanuuno ayaa jiri jiray geeska afrika iyo adduunkaba ka jiri jiray oo bulshadanta ku dhaca inta xanuunkaa ka badbaaday ay firxato dabadeedna ay sheegad noqdaan waxaa jiray oo kale iyagana wax la yidhahda yakayn ereyga yakayn waxaa laga isticmaali jiray deegaanada arliya ama gobolka awdal halkuu maanta ku yaallo yakayntu waxa weeye waa wax qofka yacni nidaamka u yaalla qabiilka qof ama qoys ama aabba iyo ooryihiisa iyo caruurtiisa inta ka hor yimaadaan dabadeedna la maxkamadeeyo maxkamaddii marka ay ku hesho xukun ah in la masaafuriyo marka bari iyo bogax ayaa loo kala diri jiray dadka marka la yakaynayo kolkaa waxaa la oran jiray qofkaasi hebel ama qoyskaasi ama reerkaasi waa la yakeeyey marka meelaha qaar waxaa loo isticmaalaa qofkaasi wuu taloobay ayaa la isticmaalaa ereygaasna mar kalean ka hadli doonaa marka yakayntaasina waa qayb ka mid ah sababaha waxaa kale oo keena marka qof ay ku adkaatay caymiskii uu ku jiray yacni dadku waxay ku jiri jireen insurance soomaalidu qabaailo insurance way ku jiri jireen marka qof waxaa jira insurancega bixin kari waaye ama qoys bixin kari waaye ama daydaynimo ha bilaabaan ama xoola yari ha ku dhacdo yacni ama dee dad waxaa jiro markay dad dilaan yacni mag baa jirta soomaaha ilaa insurancega waxa uweyn waa magta marka dad marka magta iska bixin kari waayeyna way jiraan oo sababah inay deegaanka inta ka haajiraan iyagana oo mataqaana ay sheegad noqdaan waxaa kaloo jira dad waxaa jira lasoo boojiyey boojinta waxaa la oran jiray waaga hore marka cadowga abasiiniyiinta lala dagaalamayey dumar iyo caruuro ayaa lasoo boojin jiray hadda waxaa loo isticmaalaa qanimaysi oo kuwa nimanka 4 waxay yidhahdaan dadkaa waan qanimaysanay soo maaha qanimaysigaasi caruurta lasoo qanimaystay ama lasoo boojiyey dhalashadoodii hore ama waxay noqon karaan dad aan soomaali ahayn ama waxay noqon karaan qabiil aan qabiilkaasi meesha degan ahayn asalkooga markaa waxay noqonayaan dad sheegad ah oo lasoo boojiyey oo maanta laakiin ka tirsan reerkan ka tirsan sababahaasi iyo kuwo badan oo halkaana ku hayo ayaa horta noqon kara marka su-aashaadi haddaan usoo noqdo shuruudaha looga baahan yahay lagu noqon karo sheegato ama sheegad waxa weeya way badan yihiin laakiin waxaan soo qaadanaynaa dhowr ka mid a saan barnaamijkeena usoo koobno kow waxaa ka mid ah u hogaansanaanta xeerka beesha waa kow haddaad tahay aabe iyo caruurtiisi iyo ooriyiisi ama aad tahay ardaa yacni ama aad tahay reer iswata ama aad tahay jifo dhan ama aad tahay dadde ama kumanaan kun ahoo dee xoolahoogi xoog wato haddana aad u timaada reerkaa awood badan oo meel degan oo beerahoogi lo xoolahoogi lo amnigooga haysto waxaa qasab u tahay inaad u hogaansanto shuruucda beelahaasi ama beeshaasi u yaalla waa kow ama deegaankaasi shuruucdaasi waxay noqon kartaa mid qaraaq oo deegaankaad ka timid mid ka adag bay noqon kartaa waxay noqon kartaa mid yacni waktiga loogu talagalay inaad shuruudda buuxiso ay qaadan karto laga soo bilaabo sanad ilaa 10 deegaanada qaar 10 kadib ayay xeerbeegtida beeshaasi ama dadkaasi
lagu liqaya ama lagu ogolaanaya 10 sano ayaa lagu eegaya in maalin un wax qalada la timid waxa kale jira arrimaha shuruudaha sheeganimada lagu noqdo meelaha qaar markaan akhriyay qofka ama kooxda ama ciidankaasi sheegadka noqonaya inay ka tanaasulaan waxa loo yaqaan martabadi iyo meeqaamki ilka cusub marka aad soo jabto waxaad leedahay martabad magac baad leedahay sharaf leh oo qiimo leh iyo maqaam sare oo lagu soo hirto ama laga hibeysto labadaasiba waa inaad duubto sababtoo ah halkani halkaagi ma aha soo garanaysid marka way ka duwan tahay sababta marka in lagu ogolaado ay yani aad ku garan karto ama lagugu garan karo inaad diyaar u tahay inaad reerka ka mid noqoto waa inaad martabadaadi magacaagi iyo sharafti aad lahayd iyo wixii aad ahaan jirtay iyo geesinimadaadi iyo yani waxyaabaha hibadaad u leedahay cidna kaa qaadi mayso laakiin halkaan rag kalaa ka taliya taasi waa inaad iyadana aad meel dhigto waxaa jira haddaad ahaan jirtay ugaas reereed garaad malaar islaam suldaan caqil halkan kama shaqaynayso halkan dad kalaa ka shaqeeya marka meelaha qaar way ka duwan tahay meelaha qaar way jiraan dad iyagii oo martabadoodii ugaasnimo ama malaaqnimo ama hogaaminimo watay lagu ogolaaday sababta loo ogolaadayna waa qayb kale oo badan marka lan ka hadlayna horta kuwaasi waa qayb ka mid a waxaa ugu dambeeya intaan wax baarayay iyagoo badan waxa loo yaqaano godobta iyo utunta iyo irdhada iyo aanada intaaba inaad ka madax banaan tahay eweedhahan marka aan soo qoro waxaa laga dadka qaar inaysan garanin haddaad godob soo gashay ood meesha aad ka timid oo 1 kilometer ama 500 kilometer aad dad kusoo lalaysay oo dad kusoo dishay waad ila godobaysanaad tahay waad godobaysan tahay ama reero dhan baad soo dee mirteen reerkan marka hadda soo guurayo arrimahaasi dadkan ma quseeyaan sababtoo ah haddii laga dawa yimaado dhibta wuxuu ku wada dhacayaa la sheegtayaasha iyo kuwa wax sheegtay soo ma aha marka waa la sii yacni loo sii sheegayaa waxay aad soo gasheen haddii ay dadkii duulaan soo qaadaan halka yimaadaan si ayna markaa dadka oo dhan loo mirin waa in loo sii sheego marka inuu hadhow isagu un yahay arrintaasi inuu isagu un kelidii ku tahay marka waa agreement adag oo yacni waa laysla qaadanayo waxaa jiro utumaha dagaalada dhacay ee lasoo dib loo soo nooleeya la yidhaha dad waxaa jiro inta magangeliyey la ogolaaday halkaan rabay inay ola ka bilaabaan utumo oo xasrad ah oo ay rabaan inay isku xiraan deegaankan ay yimaadeen iyo deegaankii ay ka yimaadeen taasina waa laga diidaya ma soconayso waa inuu saxiixo lagama ogolaanayo aanaa jirto aanada waad garan kartaa dee loola kala aarsadaa soo maaha reerkan naboon ee beeraleyda ah ama xoolo dhaqatada ah oo dee nabadda ku caana maalay aana iyo waxaas dhulkooga kama jirto deegaanada soomaalida meelahan aana jirin baa jiri jirta waan sheegi doonaa iyadana waa loo sheegayaa inuusan howlahaasi halkan uusan ka abaabuli karin halkan aan laga ogolayn maanta wixii ka dambeeya uu cawodhali ka noqdo wixii uu soo sameeyey amnigiisii la qaadi doono dabadeedna maanka uu ka saaro waxaasi uu soo aan soo sheegay oo dhan kuwaasi iyo in badan oo badan ayaa horta shuruudaha ka mid ah waa tahay hadda waxaad noo sharaxday intaa cilmi baarista waday in ay dad ummadda soomaaliyeed ee ahaayeenba dad dimuqraadiyadda la sheegayo ku dhaqmi jiray qarniyaal ka hor sida aad sheegaysa hadda waxaan ka dareemay tusaale ahaan dadka hadda nool oo kale haddaan wax tusaaleyno waa isagoo waddankiisa ka tegay oo waddan kale intuu tegay qaxootinimo isku dhiibay wuxuu u hoggaansamayaa shuruucda waddankaas taala ama dhulkaas taala ama deegaankaas taala ayuu u hoggaansamayaa marka waxaad sidhihi kartaa xilligay ku dhaqmi jireen dimuqraadiyadda oo ah horeba ahaydba soomaalida waata su-aasheeda afraad ayaan u gelayaa anagoo barnaamijkeena rabna inaan soo kakoobno ruuxa sheegadka miyuu hogaamin karaa beel ama beelaha qaar hogaamin muu noqon karaa isagoo sheegad ahaa oo la ogaa inuu sheegad ahaa oo kusoo biiray ama deegaanka ama dhulkaas uu yimaaday la og yahay sharciga intuu u hogaansamay misna hogaanka ugu sarreeya ma qaban karaa haa si wanaagsan waad maadsan tahay mar kale runtii barnaamijkan aan ka hadlayno gundigiisa wariyeelka cusub horta waxay tahay dadku inay fahmaan soomaalida iyo siday u nooleyd iyo nolosheedii iyo dee waayaheedii iyo dimuqraadiyaddii iyo xeerarkii adkaa ay lahaayeen horta dadku inay fahmaan iyo qaabka qabaa-ilada soomaalida ay isu bedeli jireen ama ay isu leeyihiin dadka soomaaliyeed horta ayaa horta gundigeenna ah
marka aan ku soo noqdo su'aashaada ruux sheegad ah ama sheegata ma noqon kara hoggaamiye beeleed haa wuu noqon kara wuxuu ku noqon kara siyaabo badan waxa hadda jira maanta aan kula hadlayo beelo badan oo Soomaaliyeed inkastoo weli dadku u bislaan inaan carabaabno dadka yihiin waxa jira beelo badan oo Soomaaliyeed ugaasiyadooda salaadiintooda garaadadooda malaaqiyada aaqilada dadka u taliyo oo dhan oo yaani ehlo aqliga ah inaysan ahayn dadka ay u taliyaan ee dad kale qabaailo kale yihiin dadka ina daawanaya ama ina dhageysan doona daawan doono way og yihiin wayna yaqaanaan annagana waa naqaanaa iyagana way yaqaanaan marka micno badan ma sameynaysa inaan nirada reer hebel garaadkooda ama ugaaskooda ama suldaankooda waxa weeye waa reer hebel wala soo wada yaqaanaa haa waxaa jira waxyaabo lagu doorto hoggaamiyahan isagoo oo reer kale ka yimid inuu hoggaamiyana waxyaabo lagu doortaa jira dadka waagi hore soomaalidu waxaa jiray wax la yiraahdo waxaa jiri jiray baratan ama tartarsiin tirtirsiin ama baratan ama lool ayaa jiri jiray waxyaabaha ugu badan ee dadka inta badan ragga qaar ahaan lagu soo dhaweysto ama lagu soo riyeeyo ama lagu doorto waxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ah kow geesinimada qofku inuu yahay qof geesi ah geesigu maaha kan wax dila geesigu waxa weeye waa ninka hal aday gale waa ninka gacanta leh waa ninka kartida leh waa ninka maxalliyada wax waliba oo lasku haya go'aan qaadasho iyo talaba yacni ka keeni kara geesinimada waxay waxyaabaha lasku doorto oo qofka hadduu geesi yahay oo la arko isagoo reer kale ka yimid ama sheegad ah oo uu la arko inuu nin geesi yahay oo talada heli og yahay oo hal adeeg yahay yacni hal adeegu waa qayb yacni weyn oo ka mid a hoggaanka adduunka marka laga yani midmantiga waxa la yidhaahdo iyay soo hoosgelaysaa qofkaasi reerka loo yimid iyo xeerbeegtidaasi il gooni ay ku hayaan siduu u taataagsado ama u dhiibdhiibsado ama uu u hadlo ama codkiisa waa mid ka duwan dadkan waxaa laga yaabaa dadkan inuu waxyaabo badan oga duwan yahay xagga hoggaanka iyo wanaagga iyo ku dayashada qofka marka aduu hogaami hadduu geesi yahay oo nin hal adeegaas le aan sheegay uu yahay wuu noqon karaa hoggaamiyahaas wuxuuna ku noqonayaa shuruud laga xisaabtamo oo waqti ilaa waqti ah shuruuddaasi marka hoggaamiyahaasi ninkaa noqday haddii uu reerkaa ku dhaqo ama uu ku wado qaabkii lagula heshiiyey oo uuna guryasamo iyo meel wanaagsan iyo wax lasoo furto lasoo boojiyo iyo wax kusoo biiriyo ninkaasi wuxuu noqonayaa nin bointiyo hela bointiyadaasuu markaa kusii biirsanayaa inuu hoggaamiye noqdo labo waxaa jira dadka soomaaliyeed waxaa dad islaam ah waxaa jira dad culumo ah oo wareegi jiray oo ardul soomaal ama geyigeena socon jiray ayaa jira oo bulshada diinta yani dad badan oo soomaaliyeed waxaa jira iyagoo muslim oo islaam ah haddana yani aanan caqiidadii haysanin oo si fiican ugu dhaqmaynin marka dadyoogaasi qabaa'ilo badan oo maanta waxaa jira magacyadooda ay ku suntan yihiin dadkii bulshooyinkaasi badbaadiyey oo xagga caqiidada diinta wax oga qabtay waxqabadkaasi diimeed iyo qofkani dadkii u fududeeyey nolosha xaaraanta iyo xalaasha kala tusay guurka sida lasu guursado baray xoolaha sikada sida looga bixiyo baray salaada in faral tahay baray dadkaasi oo kale way noqonayaan hoggaamiye beel way u noqonayaan iyagoo beel kale ka yimid waxayna ku mutaystaan magacyo iyo martabado haddaad baartidna waad soo helaysaa waxaa kale oo jira qofka inuu yahay falag yaqaan soomaalidii hore waxay samaysan jireen ama yaqaaneen waxa muluugta loo yaqaana xidigiska dad waxaacilmiga xidigiska astronomiga cilmiga la yidhaahdo wuxuu ahaa cilmi adduunka hore adduunyadii hore qaaradulqadiim ama qaaradihii hore yacni ay ku dhaqmi jireen soomaalidana wax weyn ayay ka taqaanay laakiin maanta way dabargooday cilmigaasi dadka yaqaana adduunka horumarayna cilmigaas wax weyn buu kayahay qofka hadduu yahay falag yaqaan oo yaqaana xidigaha dayaxa iyo yani godadka uu fariisto cadceedda maalmaha yacni waxa roobabka xilliyada dadka waxaa yaqaanana iyagana waa lasoo dhaweyn jiray oo way qaybay ka noqon jireen inay ka mid noqdaan hoggaamiyaasha iyagoo reer kale ah waxaa kaloo jiray ruuxa dadka indheergaradka ah soomaalidu waxay aad ugu faani jirtay indheergaradnimada yacni garaadbadnida yacni hadal wax kasta helista qofka inuu yahay qof fiiro dheer waxweyn meelunbu kaga jira bulshada qofka fiirada dheer ee indheergaradka ah dadka meesha ugu yimid waxaa laga yaabaa inuu noloshooda wax ka bedelo oo uu ama beero u abuuro ama xoolahoogii qaab kale ugu yacni ka bedelan sidii hore uu tuso waxaa laga yaabaa abaare iyo arrimo ku dhacay inuu yacni qaabkii looga badbaadayo uu tuso marka indheergarad fiiro dheer
oo siyaasi ah oo waxa jira asaguna reerkaasi hoggaamiye uu noqday oo hadda reer badan oo Soomaaliyeed ragga siyaasiyiinta maanta hoggaamiye ama soo hoggaamiyay maysan ahayn kuwi deegaanka loogu yimid ee wadad meel kale ka yimid haddaad baartidna waad soo helaysaa waxaa kale oo isagana jira suugaaniyahan qofka suugaaniyahanka suugaantu marka qofka suugaaniyahanka waxaa la yiraahdaa waxaa jira afmaal iyo aftahan iyo afgorod af soomaaliga afmaalku waa nin hal abuur leh oo golo kafuur waxaa la yiraahdaa gabay haddii hadda lagu ilaa soomaado halkan fadhiya gabay dadka qaar buug iyo qalin bay qaataan laakiin ninba halkaas oo fadhiyo gabaya golo kafuur ha golo kafuur baa leeyahay sidaas weeyaan ninka marka afmaalka ah waa nin golo kafuur leh waa nin suugaantiisa iyo gabayadiisa aan godob keenin ama aan utun samayn gabayada qaar baa waxay soo faqaan wax hore u dhacay marka ninkaasoo kale oo saddexda midka midna waa aftahano aftahankuna waa nin afyaqaan oo hal abuur leh laakiin gabayadiisa waxay abuuraan utumo iyo xasarado midna waxaa leedaa afgorod oo waa ninka aqoon kastuu leeyahay aan dadka waxba u sheegi karin aqoon kastu kastuu leeyahay waxba ummadda uma sheegi karin ma hogaamin karo ma laylin karo ma kacaameyn karo saddexdaasi marka ninka suugaanyahanka isku darsaday ama saddexdaasi labada hore ninka ahaan ka wadaa wuu noqon karayay bulshadaasi in uu hogaamiyo iyo waxyaabo kale oo badan ayaa jira iyagana waa tahay midda aan ku warsanay ayaa waxay tahay waxaan ogsoonnahay barnaamijkeena horta waxaan u sheegayna asxaabta sar nagu xiran iyo dad kadib ka daawan doonaba inuu qeybo dambe lahaan doono uu mid isbuucla ahaan doono insha allah dad ku dhegeysan doonsaan qeybo aada u muhiim ah waxaan ku weydiinayaa dadka sidaasay soomaalidii usoo dhaqmi jirtay maxaa bedelay oo maanta macnaha inay sheegadka ama sheegatada ama sida aan u sheegnayba inay ku tilmaamaan dadkaasi inuu ereygii erey xun laga dhaadhiciyo waagii horeysa iyadoo la ogsoon yahay inay ummadda sidaa iskaga tirsanayd shuruudahaasna ku dhaqmi jirtay iyo sharciyadaasi maxaa maanta bedelay waxaa bedelay waxyaabo badan waxaad maadsan tahay waxaa bedelay waxyaabo badan oo aynu waqtiga inoo saamixin inaynu kaga hadalno laakiin dinta labaynta iyaynu soo darayna insha allah waxaa koo waxaa horta bedelay macnaha iyo qiimaha iyo qarada ee soomaalida soomaalinimada lahayd ayaa meesha ka baxday soomaalinimadii marka la waayey waxaa la lumay wax badan oo qiimo badnaa dadkii waxaa ku dhacay in wixii ay ahaayeen iyo xeerarka ay lahaayeen iyo nidaamyadii iyo xeer hoosaadyadii iyo xeer beegtidii u telinaysay oo dhan baa meeshii laga saaray dadkii waxay noqdeen dad aan soomaalina ah soomaalina aan ahayn ayay noqdeen marka xilligii diinta islaamka inoo timid wax badan ayaa isbedelay diinta islaamka wax badan oo dhaqamadeenna ama caadooyinkeenna xumaa ahaa ayay inaga hor joogsatay caadooyinkaasi iyo dhaqamadaasi xun waxyaabo badan oo la lumay baa jira waxaa kale oo dhimid barabax ama isir barxid ayaa timid waxaa inagu soo biiray dadyow kale oo caalamka ah saan hore u sheegnay carab iyo turki iyo portugiis iyo yurubiyan hindi pakistani maldivis malaysian chinese dadyow badan iyo geeska africa qowmiyadihii degan ayaa inagu soo biiray markasta oo ummadi kugu soo biirto waxaa kugu dhacaya isir barax iyo maxaa la yihahdaa dhaqankaagii iyo caadooyinkaagii aad lahaan jirtay oo waxyaabo badan ay isir doorsoomo ayaa kugu dhacaya gumaystaha markuu yimid baan ugu darnayd gumaystaha markuu yimid dhaqankii iyo afkii iyo caadadii waa la caayay dadkii soomaaliyeed inbaa waxaa lagu yiri waxaa tihiin dad sare oo ka sarreeya soomaalida kale dabadeedna intiinaan dadka ka sarreysa waa inaad sidii dee annaga aan aaminsannahay ama aan u dhaqanno ama aan qabno inaad iska dhigtaan waa inaad toortuurtaan xeerkiinnii dhaqankiinnii afkiinnii wax waliba oo markay wax dhacaan aad dib ugu noqon jirteen mustambeedkiinnii waa inaad tuurtaan weliba dadkii siyaasadda inoo galay ama dee hormuudkii noo ahaa in badan oo ka mid a dhaqamada noocaasi bulshadooda kula soo guriyo noqdeen waxaa dhacday in dad badan la yiraahdo soomaaliba ma tihiine asalkiina waxaa tihiin carab baa tihiin marka xeer beegtidan iyo xeer jajabkan iyo waxani geedka hoostiisa lala fariisanayo iyo yani dhagaxdan laisu geynayo iyo dayaxan la eegayo iyo xoolahaasi lakala qaad idama quseyse waxaa idin quseeyo waxaa halkaasi dee jasiiratulcarab lagaga dhaqmo marka waxaa dhacay marka waxa loo yaqaano waxaa isku dhacay wixii lalahaa
iyo wixii martida noo ahaayey de koytada la oran jiray ama galtida wixii na soo galay iyo wixii la lahaayo guriga ahaa ayaa isdiiday. Taasaa marka ilaa iyadoo isdiidan iyo dee wax aad u tiro badan oo kale ayaa horta meeshii ka saaray. Waxaa kaloo meeshii ka saaray soomaalidii dadkii soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey inaysan in badan oo ka mid a isku isilahayn. Waxaa hadda aan ka sheekeynayno dir iyo daarood iyo hawiya iyo raxaween iyo beesha shanaad intaba dadka soomaalida asalka ah dadna waa la soomaaliyeeyey dadna waa soomaali asal ah soomaalida asalka ah intaba way isleeyihiin ilkacsow. Maalinba dharaarba soomaalida waxay odhan jirtay boodo rageed dharaarba mid baa qaawan, maalinba nin baa hiib u baahnaa, maalinba nin baa biiro u baahnaa, maalinba nin baa baaha u baahnaa. Marka waa la isbiirinaya. Waxaa jira beelo inta la dhameeyey oo waxba aysan kasoo harin ay wiilal iyo saddex wiil iyo laba wiil kasoo hareen oo reerihii kale ee dhameeyey ay rag u keeneen si ay reerkan usoo kiciyaan. Hadduu firso dimuqraadiyadda heerka laga gaaraan kuu sheegayaa, reer aad dhammaysay ood raggiisi laysay ayaad waxaad garatay si dadkan ay u dabargoyin inaad rag amaahiso. Rag baa loo keenayaa boqolaal iyo gashaantimo iyo rag baa loo keenayaa, reerkaasi waa lasoo nooleynayaa. Dabadeedna muxuu noqonayaa 20 sano 30 sano kadib markuu jiilaalka iyo abaaraha waxaan laga baxo reertaaba galo, ninkaasi in lagu biiriya reerkan wuu og yahay, laakiin muxuu oofinayaa axdigii ama yani agreementigii yani la wada galay ayuu oofinayaa. Marka waxaan ku sheegayaa dhaqamada soomaalida waxaanu leenahay dhaqamo aad cajaayib oo adduunka kale aan laga helin, oo runtii wixii oo dhan maanta waa la tuuray. Oo waxaad arkaysaa laba reer, reerkii la biiriyey ee la gumaaday, reerkii la gumaado la biiriyey oo maanta de waxaan ka sheekeynaa anigu, hadda way i wada muuqdaan reeraha yihiin, way ii muuqdaan, laakiin maalinay ku haboon tahay ayaan sheegayna. Marka labadii reer ayaa mid ka mid ah kii laga soo lalaayey maana kii kale ayaa ka tiro batay, kii la biiriyey waa tiro batay, kii laga yimidna waa laga tiro batay, kii laga yimidba waxaa lagu leeyahay langaab baa tahay, kii la biiriyey waa la laandheeranahay. Marka arrin aad cajiib u ah, aad ayaad mahadsantahay sharaxada aadna siisay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa cilmi baarista aad samaysay, iyadoo intaan aan ku koobi doonin barnaamijkeenan uu taxana ahaan doono, annagoo ah ilaalinayna waqtiga iyo macnaha xiliyada aan soo galno iyo dadka qaar oo naga codsadeen inaan waqtiga soo koobno iyo barnaamijteenaba, insha allah aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Faisal, waxaan leeyahay hadduu barnaamijkan ku dhaafo waxaad ka daawan kartaa IRO TV YouTube-keena ayaad ka daawan kartaa, iyo bejkeena Facebook-ga ee IRO TV, isla markaasina aad ku xirnaan kartaan dhammaantiinaba. Insha allah intiina dib kasoo gaarto waxaan leeyahay like-ti, subscribe-ki, share-ti iyo flow-gaba intaba idinkii barnaamijyadiina saad u faafsataan iyo soomaalinimadiina u ilaarsataan. Waxaan isoo gudbin doonaa barnaamijyo aad u qiimo badan. Waa anigoo ilkacsoon iyo saxaafi sare Faisal Abrole oo baray cilmibaaristaas badan iyo barnaamijyo kalena naga fisha insha allah iyo qaybaha dambe ku taxno. Tana waa qaybtii shanaad, qaybtii laxadii insha allah maalmaha soo socda. Adiga kaaga mahadcelinaya Faisal. Adiga mudan.